مناسبه دن واحد متسهر سراها لو سو قبن قابيه ايا waxaa soo agaasimay maamulka huda american schools oo ah school ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxaana ka soo qayb galay u qaybsanaha waxbarashada iyo dhaqanka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga mudane Cabdi Aasiid Sheikh Cabdiraxmaan dhalinyaro haween iyo qaybaha bulshada intii ay socotay munaasabadda ayaa goobta lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqamada 25 wadan oo kala duwan oo Soomaaliya ay ku jirto waxaana sidoo kale madasha lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedka iyo hiddaha ay caanka ku yihiin ummada Soomaaliyeed qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay bandhigga hiddaha iyo dhaqanka ayaa soo dhaweeyay munaasabadda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan hudu iskool aan ka soo qayb galnay xalfadda kashaadeega sifiican ayaa loo soo agaasimay dhammaan dad badan oo ka soo qayb galeen aad bay u qurux badnayd runtii waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijka cultural week-ga ay qabteen iskuulka Huda American School oo runtii dhaqamo kala duwan iyo umado kala duwan iyo fikrado kala duwan isugu yimideen mar kale iyo mar kale aad ayaan ugu hambalyeynayaa runta sida sharafta iyo milkaha leh ay dhaqanka Soomaaliyeed ay u soo bandhigeen maamulaha iskuulka Huda American Schools mudane Mukhtar Sheikh Cismaan mid ka mid ah macallimiinta iskuulka iyo qaybsanaha waxbarashada iyo dhaqanka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga mudane Cabdi Aasiid Sheikh Cabdiraxmaan ayaa dhankooda ka hadlay bandhigga hiddaha iyo dhaqanka taan iskuulkooda waxaan ku qabannay xaflad loogu magacdaray maalinta hiddaha iyo dhaqanka oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 25 jaaliyadood oo kala duwan oo Soomaalidu ay ka ciyaartay doorka ugu weyn Soomaali, Iraq, Syria, Lebanon, Morocco, Algeria, Jazeera, Indonesia, Pakistan, Malaysia dad ka badan 30 jaaliyadood ayaa maanta xafladan ka soo qayb galay oo arday u dhigato iskuulka Huda iskuulka Huda ay dhigato dad ku dhow ilaa 900 arday ayaa waxa uu ka kooban yahay jinsiyad walba oo adduunka laga heli karo markaas waxay noo ahayd farxad inaan u dabaaldegno dhaqanka iyo hiddaha ay qolo walba leedahay annaga ku bilowray kii Soomaaliga ahaa oo aad arkayseen maanta raashin Soomaali, odkac Soomaali, taariikhdi Soomaalida in gabdho iyo wiilal qaba in dharkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida Huda American Schools. I teach math for grade 8, and today we gathered in here in Huda to show different cultures and countries. Each one of us are representing their cultures. In bulshada Soomaaliyeed ee wadankan ku dhaqan mutacallimiintoodii iyo dadkoodii murabbiinta ahaa iyo waalidkii iyo ardaydii ay la falgalaan bulshooyinkan kale iyagoo ma aragtay qayb li wax ka qaadanaya horumarka waa wax weyn alxamdulillah baan leenahay maanta waxay ahayd bandhig dhaqameed bisha Maarso ama bilaha Maarso Abril iyo May wadankan aad baa looga dabaaldegaa wadan walba iyo iskool walbana wuxuu soo bandhigaa dhaqankiisa marka maanta waxay ahayd iskoolka Al-Huda maalinka uu soo bandhigayay Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil warbaahinta qaranka magaalada Istanbul wadanka Turkiga